kulanti wanaagsan dawdiyal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamida shirkii hordhacaha ee doorashooyinka oo laga cabsi qabo in uu mar kale biri furmi waayo iyo madaxdi la sugayay oo aan wali soo gaarin magaalada Muqdisho maxay tahay sababta uu wali caasimada uga maqan yahay madaxweyne qorqor oo la sheegay in dartiis shirkii maanta loo baajiyay warbixino iyo xogo ku gudaman shirka biri ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah mucaaradka oo hubkii ugu badnaa iibsaday iyo qiimaha la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Muqdisho oo sarokac zaa'ida uu ku yimid cabsi dagaal oo laga dareemayo caasimada dalka waa maxay tallaabada ay qaadayso dawladda federaalka wararkeena kalena waxaa ka mid ah dawladda Jabaan oo malaayiin dollar ugu yabooday dawladda federaalka Soomaaliya haddaba dhaqaalahan maxay u adeegsan doontaa dawladda federaalka maxayse Jabaan faa'iido ahaan u heli doontaa madaxweynaha Soomaaliland oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Zambia xilli uu maanta hargeysa kula kulmay Muuse Biixi wafdi wasiirra oo ka socda dalka Zambia muxuu yahay xiriirkan bilowga ah ee Soomaaliland iyo Zambia maxayse kala socotaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya oo shaaciyay in la dilay laba sarkaal oo halis ku ahaa ammaanka Muqdisho iyo magacyadooda iyo qaabkii loo dilay oo la soo bandhigay qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana habeen talaadaha 6 bisha 4 ee Abriil sanadka 2022 fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheer gareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeena cabsi kale ayaa laga muujinayaa in birito shirkii hordhacaha ee doorashooyinka ee madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada u dhaxeeyay in uu furmi waayo waxaa maanta qorshe u ahaa in shirka ee dib la isugu soo laabto kadib hal maalin oo hakad la geliyay balse ma dhicinin kadib markii la sheegay in shirku u baaqday madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo ku maqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkiisa weli ma uusan soo gaarin magaalada caasimadda Muqdisho madaxweynaha maamulka galmudug Qoorqoor oo la filayay in galabta uu magaalada soo gaaro shirka biri ayaa laga yaabaa in caqabad kale uu wajaho haddii gelinka hore uusan soo gaarin magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor dadka Soomaaliyeed ayaa ka walwalsan in shirka afisiyooni uu noqdo bila natiijo iyadoo madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay waqti badan ishor fadhiyeen isla marhaantaana aysan jirin wax horumar ah oo weli ay ka sameeyeen arrimaha doorashooyinka shirkan oo la sheegay inuu yahay mid hordhac u ah shirweynaha doorashada isla marhaantaana loogu heshiinayo ajendaha shirka weyn ayaa la filayaa in biri uu mar kale sii anbaqaadmo kadib laba maalmood oo uu hakad galay shirka ayaa waxa uu soo bilowday sabtidii waana markii ugu horreysay oo afisiyooni ay soo fariistaan Saciidani Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo kadib toddobaadyo ay Muqdisho ku sugnaayeen oo ay diidanayeen inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cabsida laga muujinayo shirka biri ayaana waxa ugu weyn in madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu weli ka maqan yahay caasimada dalka haddaba wararka ku soo kordhay shirka afisiyooni ee Birito wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah markaana mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay in hubkii ugu badnaa ay iibsadeen iyadoo arintaasina ay sabab u noqotay in qiimaha la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan ee Muqdisho sare u kac zaa'ida laga dareemayo qiimaha la iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sare u kac ku yimid 5 bilood ee u dambeysay iyadoo arintan dhowr arrimood loo sababeeyay sida khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada iyo xaaladii ka jirtay gobolka Gedo halkaas oo dawladdu hub aad u fara badan ay u daabushay xog ururin aan maalmihii la soo dhaafnay ku sameeyay hubka la kala iibsado iyo suuqyada loo yaqaano cirtoogte ayaa la sheegay in labadii bilood ee la soo dhaafay hubka aad loo kala iibsanayay iyadoo qiimihii hore la iibin jiray laba u jibaar in ku dhow uu ku qaaliyoobay ee hubka noocyadiisa kala duwan waxaana dadka qaar ee hubka ka ganacsada ay noo sheegeen in hubka intiisa badan ay iibsanayeen dawladda iyo mucaaradka Soomaaliya hubka noocyadiisa kala duwan ee la iibsanayay ayaa isugu jiray qoriga dhashiikaha qoriga BKM-ka RBG amaba 7-ka iyo qoriga kale ee Soomaalidu u taqaan AK-47 dhinacyada ugu badan ee suuqyada cirtoogta hubka ee ka iibsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah murashaxiinta oo aad isu hubeynayay waxaana arintan ay ka dambeysay 19-kii Febraayo markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen shaqaaqo iyo isku dhacyo u dhexeeya murashaxiinta iyo dawladda oo hotel ay deganaayeen madaxweynayaashii hore la weeraray sidoo kalena banaanbax ay hoggaaminayeen qaar ka mid ah murashaxiinta la rasaaseeyay inkastoo dawladdu cudurdaar ka bixisay shaqaaqadaasi
هوب كالي من نقن قالي وحاكلا او سرقوك عاي رساس تلئيبي هوب كنعيدي سكال دوان يدو رساس تقرق ار بي جي اما بسبن كلو يقانو قاري حالكي حبو لابا بقول يليحدن دولار دولد فدرالكي سوماليا يا اسكو ديسا ان اي حكاميسو تلابدان اميكا صيف بحداي كسابسان ان معاردكا اي هوب فربدان كيب سدين مقالد مقدشو دادكا قار ايا كعبسي قبا ان مقالد اي كود دقالمان اي دمد عدوى مرشحين تا معاردكا اي دولد فدرالكا اي سوماليا كدب دعدوين كي سقالي طبان كي فبروري كدعا مقالد مقدشو او لغوير ري مدحوانياشي هوري اي دالكا اي داد برنام بحديق اي او كجران سياسيين مقل سيدا رئيس الوزاري هوري اي دالكا حسن علي قير اي عبد الرحمن عبد الشكور لما اوغا سيدا اي وحساقة بدلي كران دقرقاقان اي من كلاقات دريم اي مقالات مقدشي كو سابسان ان هوب ادو فرابدان لكلا ايبسان ايو هبا اوغو بدنادان معارد كدالكا برامشكا وراركي يوغو دنبي اي سوماليا ايا لا سعوتان ولد جابان ايا ملايين دولار وحا ايوغو ديقدي دولد فدرالكا اي سوماليا جابان ايا شاكتي ان ايوغو ديقيسو سوماليا لعقران افر دي بيعشين مليون او دولار كا مريكان كا تاسي او سوماليا اي كو تاقيريسو دولد جابان ايا شاكتي ان لعقتان وح لوغا قوان ايا ارما فرابادان او اي كو جرتو وقوحو تيغ سومالياد لعقتان وحي كو سو بيغان تحلي حساسي او اي سوماليا لدقا لميسو موجود عصوب او عدركو كوفيد 19 او كواسي او لغا بقايو ان اي سيئات كيان قولها دقالي اي لغا قاري سوماليا سيدو كلاه دولد دا جابان ايا قرشين ايسا ان اي حرير في عالية لطو دولد فدرالك اي سوماليا سي اي ايادونا الرما اي دمعسان تهاي اوغا فوشتو قدها سوماليا وحاجاك هاتن هادي اي نفيرنو مدحوينها مامولكا سومالي لان مدانا موسى بيحي عبدي ايا ماان تاوحا او قصرق مدحتو يدا مامولكي سكوقا بلي وفتي وقامين ايو زيرك عدالة دي دالك زامبيا او سفر شاقوكوي مد مقالة دا هرقيسا وقورين مدحوينها سومالي لان وحا او حبنها وفتي قان واربحين كسي يا حالة دا قود سومالي لان ايا حالك او ماان تمر ايو مامولكا سي او ميد كوت ميد اسكاشي شعبيق ايا دولد دا سومالي لان كان حيسا وحا كلا او او شاقي وزيركا تاريخ دا ايا جريتان كا دولد نما ايا سومالي لان انا يتحاي دل كوسوغال بقول ايا الليحدن كي حرنما دا كا قادة تاي بغورتو يدي انجريسكا سومالي لان ايانا ايا دو اعتراف بادان وحا ايكرها دين ايسا دولد بادان او افريكان او اي اميك او غور ايسا دولد زامبيا سيدو كلاه انتي وكلنك او سعوده حاسيتو ساخدك تليفونك او غوضها اللي لبدا مدحوينة سومالي لان ايو كان مدحوينها زامبيا waxa ay ka wada hadleen labada madaxweyne xiriirka iyo danaha labada dal ugu dambeyntii waxa kulankaasi uu ku dhamaaday isfahan iyo xiriir wada shaqeyneed oo labada dal ay dardargelintiisa ka wada shaqeyn doonaan Soomaaliland oo muddo ka badan 30 sano raadinaysa ictiraaf ayaan wali wax aqoonsi ah ka helin dalalka caalamka waxa ayna iyadu doonaysa inay ka godo Soomaaliya inteeda kale inkastoo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay arintaasi si weyn u diidan tahay dawladaha isku dayay inay xiriirka la sameeyaan Soomaaliland waxa ay uga digtaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya mar waliba in ay farageliyaan jiritaanka iyo madax bannaanida dawladda federaalka ah oo Soomaaliya oo iyadu ah dawlad madax bannaan isla markaana caalamku uu hal dal u aqoonsan yahay ugu dambeyntiina war ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in la dilay laba sarkaal oo Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir gaar ahaan dhinaca qaraxyada iyo miinooyinka hay'adda niisa war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Maxamuud Goobel Raage Ciiso Daariq oo Al-Shabaab u qaabilsan hawlgallada qaraxyada miinooyinka gobolka Banaadir iyo Shabeellaha hoose lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Bariire niisa ayaa sidoo kale sheegtay in Muuse Kooble oo isna qaabilsana qaraxyada miinooyinka gobolka Banaadir iyo lix dagaalyahan oo kale ay geeriyoodeen kadib markii miino ay ka soo qaadeen Toro kula qaraxday deegaanka Basra taariikhdu markii ahayd 28kii bishii 3aad ee Maarso 2022 warkan ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ku soo bateen qaraxyada Al-Shabaab geystaan manager warka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan geerida saraakiishan ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sheegtay in ay geeriyoodeen balse Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen howlgallo ay ku qaadayaan iyo weeraro ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu dambeeyay weerarkii ku qaadeen deegaanka Bariire iyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaasii oo khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dhinacyada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab
إن كستو الشباب يجرى الشجعين إن هالكاس أسكف أسكر فرب بدن كدلين وحاء أي نسيده كله دين عودة دولة الشجعتي إن الشباب أي هالكاس حسوق بأن وجوجستان خذ بكاس يا وجودن به وركنا تاني وركن ورلا مدا إنت ندي بقول كل مدارنا سداسيو نبت جليو Don't let me mature.